ديرك وزارة دحيور كقول ياشا يا رمها الدستور كسمال إلى عبد الناصر محمد حسن بوني يزيدوك لوزيرك وزارة رمها جودها سمال إلى محمد كاهن أحمد يا صاحب كل كاسكو حركة لن يرد كشق يا ودني يدا رمها بنشدة يزيدوك لوزارة الدستور ك كل كاسو سوق من قابس يا حرونت ودني يدا يا تبرد الدستور ك يا وزارة دحيور كقول ياشا يا رمها الدستور كسمال إلى أي واحد جاب شوكة هذا سمها جودة وزارة الدستور ك يا حيور كقول ياشا سمال إلى ديق عبد يوسف وقرن وحال كاسكا لغا سمها حرونتا ودانيادا يتابرادا دستوركا وزارد دحيلكا قلياشا يارمها دستوركا سمالي لان عبد الرساق يوسف كامع دناكلي وانو وزيرادا كسود ويي كولان كاسي افريتوان ار بلشو اكشاقيا ودانيادا يارمها بلشا اكشاقيا وقوديودو ساري وانو صد دحدي عشي ودن بيه هالكان انو كفلان قينينا يارمها ودانيادا يسيدي متدنعمال قران كود iyagoo markii horena si fiican oo qurux badan u soo shaqeeyay dhalinyaradan intooda badani waxay ka aasaasmeen oo ahaayeen dhalinyaradii xarunta wadaniyada bartay ee ka qalin jabiyay waxay diyaar u yihiin inay qarankooda u shaqeeyaan waxay kala diyaar u yihiin inay mar walba ay diyaar u yihiin oo ay qabtaan dhalinyarada yar inta la leeg saacad wasiir ayaga isku tagay iskood ayaga isu maamulay iyaga u gartay inay dadkooda iyo qarankooda u shaqeeyaan iyey kana waxay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan waanu si wada shaqeyn doonaa gudiyada ay leeyihiin gudoomiyashooda 14 gudiyada wasiirka wasaaradda xirirka golayaasha ayaa arrimaha dastuurka Soomaaliland Cabdi Nasir Muhammad Hassan Bouni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed ayaa iyaguna hadalka isku jira dardaaran iyo waana u jeediyay dhalinyaradaasi ka qayb galaya isla markaana ka faa'iideysanaya kulanka isku xirka dhalinyarada ka shaqeysa horumarinta wadaniyada iyo arrimaha bulshada mudane wasiir sharaf weyn bay saaka noo tahay in aad soo booqato xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyada ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii saaka waxa ku hor fadhiya rag shalay halkan arday ka aha maatana madaxa wiilal iyo gabdhabo indhi soo dhaweeyayna sharaf weyn bay runtii maatana noo tahay in aanu halkan isku nimaadno idinka oo ku hubaysan waxii aad barateen oo ah wadaniyada marka wadaniyada waxa soo hoos galaysa waxa weeyii waa qaranimadii qofkuna markuu wadani noqdo ayuu waxa weey qaranimadiisana difaaca laakiin hadaan fahan ba ka haysa wadaniyada waxa weey qaranimo macnaha ay leedahayna isla fahmimayno waxii aad barateen iyo kamida dhalinteedii oo ah inaad halkan cilmiga aad barateen aydan la tagine aad dib noogu soo noqotaan aanad ku midowdaan 14 urur oo wadaniyada dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ka shaqeeya dhalinyaradan ururada kala duwan ka koobnaaya markii dambana imika ku boobay inay urur qurux noqdaan aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna marka horta wadaniyada dariiqii adag adag baa loo maraa naftaada oo la sacrifice kareya loo maraa hantidaada oo aad ku bixisa loo maraa ubadkaaga oo aad dagaalka gelisaaba loo maraa haddii kale wadaniyadu dahagaagi miiso marka arinta waanu idin kula tabcaynaa wasaaradaha kalena waan gaarsiinaynaa aniga iyo wasiirku labadeeda waanu gaarsiinaynaa programyadana wixii aad soo adkeensataan waanu idin la fulinaynaa waa inaad programyo macno leh oo aad iib geyn kartaan aad samaysaan anana waanu idin la idinku garab galno marka waxay noo baahanahay dariiqeena qarannimadana inaynu hagaajino dariiqeeda qarannimadeena burburinayana inaynu maxaan ku dhahdaayeen aynu iska dayno Khaliil Barra Uran warbaahinta qaranka Soomaaliland.